Bismillahirrahmanirrahim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed ayaa maanta waxa uu dib u habeyn ku sameeyay qaar ka mid ah hay-adaha amniga iyo maamulka madaxtooyada qaranka. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa magacaabis iyo xilka qaadis lagu sameeyay mas'uuliyiinta magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin. Dr. Aamine Saciid Cali waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka. Sareegaas Daahir Aadan Cilmi ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaashaanle dhexe Odawa Yuusuf Raage oo loo dalacsiiyay sareeyo guuto ayaa loo magacaabay inuu noqdo ammaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sareeyo guuto Cabdalla Maxamed Cabdalla waxaa laga qaaday xilkii ku-xigeenimada agaasimaha guud ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Gaashaanle sare Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxaa laga qaaday xilkii ku-xigeenimada agaasimaha guud ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 15 bisha 8 2018 waxa uu madaxweynuhu u magacaabay Fahad Yaasiin inuu noqdo ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sareeyo guuto Saciid Axmed Kediya ayaa loo magacaabay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Gaashaanle sare Zakiya Axmed Xuseen oo loo dalacsiiyay sareeyo guuto ayaa loo magacaabay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Gaashaanle sare Xasan Nuur Colijoog ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed. Wabillahi tawfiiq.